weerarkii muqdisho ee lagu dilay saraakiishii imaaraadka carabta ayaa gilgilay <gredits> guud ahaanba dalka imaaraadka carabta waxaana tacsida saraakiishaasi si weyn looga dareemay <gredits> gudaha dalkaas <gredits> haddaba maxaan ka naqaanaa saraakiishan muhiimka u ahaa imaaraadka carabta ee ka soo shaqeeyey saddex waddan oo soomaaliya ay ku jirto laguna dilay magaalada muqdisho diyaarad milatari ayaa shalay muqdisho ka qaaday meydadka saraakiisha waxaana si heer qaran ah loogu maamuusay garoonka diyaaradaha ee albatiin waxaana halkaasi loogu sameeyey aas qaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda imaaraadka carabta qoysaska iyo eheladii ay ka geeriyoodeen iyo shacab aada u fara badan saraakiisha imaaraadka ee saldhigga genaraal gordon lagu dilay waxaa ka mid ahaa cornel maxamed al mansuuri madaxii imaaraadka ee howlgallada yemen iyo soomaaliya kabtain maxamed a shamsi madaxii saatka iyo howlgallada deg dega kaptan khaliifa al baluushi madaxii sirdoonka ahaana sargaalka ugu sareeya tababarada iyo kabtan sulaybaan sheekh oo ahaa ku-xigeenkii madaxa howlgallada ee soomaaliya cornel maxamed al mansuuri waxa uu ahaa sargaalkii ugu sareeyay ee howlgallada amni ee dowladda imaaraadka ay ka wada koonfurta soomaaliya waxaana dowlada imaaraadka ay gacan ka siisay dowlada federaalk ee soomaaliya qorshayaal badan waxaa e ka mid a qorshaha dowladda soomaaliya ee taageerada looga helay imaaraadka carabta waxaa lagu dhisay guutooyin cusub oo ciidan soomaaliyeed ah kuwaas oo aan ka xusi karno bolis militaare oo ku guuleystay sugidda amniga caasimadda khaalid bin waliid cumar bin qhidaab iyo abu dujaana oo ah guutooyin milatari oo ku sugan furmaha dagaalka gaar ahaan magaalooyinka ceeldheer maxaas ilaa iyo camaara abadadka soomaaliyeed inaan usheego dowladda imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye

war anaga warkaynu waa cadia cidaan la dirirsanaa male cid kasta saaxiibaan lanay waaso waxaa rabaa dadka soomaliya inaan usheego dowladda imaaraadka carabta saaxibada ugu waaweyn oo soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waay qhubarada xagga amniga qaarkood waxaay aaminsan yihiin in ninka fuliyay weerarkan uu ahaa xubin ka tirsan a-shabaab ee islamarkaana muddo ku dhex sugnaa xerada genaraal gordon ee magaalada muqdisho si kastaba dowlada imaaraadka carabtu waxa ay gashay xaalad weyn oo tacsiya waxaana si weyn looga dareemayaa tacsida gudaha dalka imaaraadka carabta warbaahinta dalka imaaraadku waxay saacadihii lasoo dhaafay baahisay in dalku uu galay xaalad weyn oo la xiriirta saraakiishan muhiimka ah ee looga dilay magaalada muqdisho